عشورتا موادي بيحي عشورتا موادي بيحي عشورتا بيحي بيحي موادي بيحي عشورتا هوي هوي شاي هاي موادي بيحي عشورتا موادي بيحي عشورتا موادي بيحي عشورتا moogtahay mawaadin in miisaaniyadu tahay ku talagal ama u dorosid dakhliga soo xaroon doona iyo kharashka dawladdu gali doonto sanadka soo socda moogtahay mawaadin in isha ugu muhiimsan ee dawladdeenu dakhliga ka hesha tahay cashuurta laga qaado dadweynaha Soomaaliland ku nool hadaba moogtahay in laga maalgeliyo cashuurtii laga qaaday mashaariic doora kaabayaasha wadooyinka xukuumadda Soomaaliland waxa miisaaniyada ay ka maalgelisay dhismaha jidka dheer ee Ceeri Gaabo oo laba sano gudahood lagu guuleystay in la dhiso 19 kilometer iyadoo xukuumadii horena ay dhistay 49 kilometer taasii oo wadarta guud ee dhisantay ka dhigaysa 185 kilometer waxaana dhismaha cusub ee 19 kilometer laga maalgeliyay miisaaniyada sanadkii 2018 iyo 2019 dhinaca biyaha dhismayaal iyo biyo xireeno ayaa xukuumadda Soomaaliland u suuro gashay inay ka maalgeliso miisaaniyada dawladda waxaana la dhisay dhaamka salaxley dhaamka qool dhulale dhaamka deegaanka dhadhaare ee degmada Alaybaday iyo ceelbiyood riiga oo ku yaala wada Bariis waxa sidoo kale dayactir lagu sameeyay ceelbiyood ku yaala degmada Taleex kuwaas oo loogu talagalay inay biyo ku filan siiyaan dadka iyo xoolaha deegaanadaasi ku dhaqan dhinaca amniga iyo dhismaha ciidamada muwaadin moogtahay in xadiga ugu badan ee miisaaniyadda Soomaaliland ay ku baxdo ilaalinta amniga iyo dhismaha ciidamada kala duwan ee qaranka xukuumadu waxa miisaaniyad badan ay ku bixisaa tababarka iyo kobcinta tirada iyo tayada ciidamada Soomaaliland si ay u sugaan amniga muwaadiniinta una difaacaan qaranimada moogtahay muwaadin in ku dhawaad 300 lagu bixiyay nabadgelyada guud iyo sidoo kale adeegyada waxbarashada biyaha deegaanka kabayaasha dhaqaalaha iyo wax soo saarka beeraha dhismaha hoosada gaadiidka iyo dhismayaal kulliyadda macallimiinta lagu kordhiyay ayaa sidoo kale laga maalgeliyay miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2019 lacagta cashuur bixiyayaasha waxaa sidoo kale laga maalgeliyay gaadiidka ciidamada kala duwan sida militariga booliiska asluubta socdaalka ilaalada xeebaha sirdoonka iyo dabdabiska waxaa kale oo xukuumadda ay hirgelisay dhismaha isbitaal weyn oo militariga u gaara kaas oo dhismihiisu ka socdo xerada Birjeex si loogu daryeelo caafimaadka ciidamada xukuumadda Soomaaliland waxay miisaaniyadda 2019 ka maalgelisay mashaariic waxtar u leh dhalinyarada sida dhismayaasha garoomada iyo roogaga cagaaran oo la dhigay garoomada kubadda cagta ee Berbere iyo Burco oo lagu bixiyay lacagta cashuur bixiyayaasha sidoo kale mashruuca shaqo qaran waxaa dhammaantii laga maalgeliyay miisaaniyadda qaranka ee ka timid cashuur bixiyayaasha kaabayaasha kale ee laga maalgeliyay miisaaniyadda waxaa ka mid ah jeelasha Gabila iyo Boorame oo ay socdaan wajiyadoodii 2-3 ilaa inta ay dhammaanayaana xukuumaddu ay u qoondaysay in lagu bixiyo lacagta cashuur bixiyayaasha ee miisaaniyadda xukuumadda Soomaaliland waxay miisaaniyadda qaranka ka maalgelisay mashruuc kor loogu qaadayo tayeynta caafimaadka iyo taranta xoolaha miisaaniyadda loo qoondeeyay sanadka 2019 ayaa lagu maalgeliyay tallaalo iyo seerayaal xoolaha loogu talagalay sidoo kale miisaaniyadda qaranka waxaa laga maalgeliyay mashaariic lagu ilaalinayo deegaanka waxaana ka mid ah mashruuca joojinta dooxyada iyo mashruuca dhiraynta oo xukuumadda Soomaaliland ay ugu talagashay inay kula tacaasho nabaad guurka iyo isbeddelka cimilada waxaana kharashkooda laga bixiyay miisaaniyadda guud ee dawladda moogtahay muwaadin in miisaaniyadda dawladda laga maalgeliyay dhismayaal dawladeed oo cusub waxaana ka mid ah dhismaha hay'adda maaraynta masiibooyinka dhismaha guddida qandaraasyada iyo dhismayaal cusub oo wasaaradaha lagu kordhiyay iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Ciqaal International Airport oo wadooyinkiisa gudaha iyo qaybaha diyaaraduhu ay ka haadaan lagu kordhiyay runway cusub dhismayaasha madxafyada Hargeysa Berbere iyo maktabadda Gabile kuwaasi oo laga maalgeliyay miisaaniyadda dawladda miisaaniyadda dawladda ee sanadka 2019 waxaa laga maalgeliyay mashruuca soo iibinta isgaarsiinta si ay awood ugu yeelato xukuumadu maamulka tiknoolajiyadeed ee shirkadaha isgaarsiinta ee dalka kharashka qalabkaasina waxaa laga bixiyay miisaaniyadda qaranka sidoo kale miisaaniyadda 2019 waxaa laga maalgeliyay dhammaan adeegyada dawladda ay bixiso oo dhan muwaadiniintu waa muhiim inay cashuurta bixiyaan si loogu kabo jiritaanka dawladda muwaadin waad ku mahadsan tahay inaad gudatay waajibka cashuur bixinta la soco qaybaha dambe ee soo bandhigista mashaariicda laga maalgeliyay miisaaniyadda muwaadin bixi cashuurta muwaadin bixi cash
عشورتا.